laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya ee uu hogaaminayo Cabdi Maxamuud Cumar ayaa lagu xidhay magaalada Hargeysa. Labada wasiir oo kala ah wasiirka waxbarashada Ibraahim Aadan Mahdi iyo wasiirka cadaaladda Cabdi Jamaal Axmed ayaa lagu eedeeyey inay sharci darro ku soo galeen ugana dhoofi rabeen Soomaaliland. Asmaa Cabdi Kariin Axmed, Asmeyn Dhalaag, Star TV.